dadaallo badan baa jiray oo la rabay in la idinku heshiisiiyo oo xitaa uu ka mid yahay kulan ka dhacay guriga suldaanka dalqom aan istanbul waxaad ku shaacayseen inaad heshiiseen haddana maalmo kadib arrinta meesheeda ay ka bilaabatay heshiiskaasi maxaa keenay inuu burburo mugta wuxuu heshiis waxaa weeye oo dad arrin jirta intay ka wada hadleen is afgarteen siyaasi waa ku jira waa taaganahay ilaahay nafteena intu ku sima waa istaagi doonaa haduu leeraada marka allahna gaarsiiyo haduu leeraada intaad gavanahaad ahayd dad aada isu qabateen ayaa jira aan ku horumaro xildhibaankii faafi waqtigaas laga soo doortay cabdikariim cusmaan ratay waxaabaad isku qabanaysaan maxay tahay oo aad ka heshiin weyseen wallahi waxaa taa nito waxay dad badan oo iska hadlayay oo qaylayay oo waxaan sheegaya waa jiraan wax hadda ani aan ruux isku gafnayna ma jirin ruux wax aan yeelayna ma jirin marka haddii wixii hadlayeen ayagu bay ahayeen ayagun baa la weydin waa gartay eegan fursadda dhaweyn waa weydiin doonaaye maxaa kaloo jira haddaan mar aan soo hadal qaadnay mudane aadan barre duxale 2017kii ololaha doorashuhu ku taageeray horta taageeradiisi waqtigaasi wax noogu sheeg bal taageerantee leegay ahayd wallahi wuu taageeray lacag hataa wuu isiiyey wixii lacagtii midyan wareegay lacag badan buu ku daray meel wax ka arkay ma ogeye markii aan 3 bilood meesha ku jirno dagaal uu nagu bilaabay maxay isku gaftay maxaa isku gafnay marka isku imaanay oo maanta isku gafnay masna aan isku agaran weyday aan isku fikrad noqon weyday ma jirto 3 bilood wixii la joogay dowladda isaga uu soo dhisay baa soo garuun u haysto oon aragnay oo na dacweynayo oo nacaynayo aflagaadeynayo oo na dacweynayo waxay ku imaatay ma sheegi karin markii kampeyn uu jiray uu ikaalmay garab buu noo ahaa qayb weyn buu ka qaatay dee wuxuu isku bedelayna hadda wax aan yeelay iyo hadda wax iga doona ama iga waay ma jirin waxaad intaan ka fariisanay aan isku mabda'a noqon weyne oo aan isku afgaran weyneyn ma jirto mid uu idigay hadee maanta wixii ka bilowdan waan ku bilaabayna maba jirin marka wuxuu iska maagan bay ahayd ilaahad wax dhiboona dhexmarka ma weydiisay waxa uu kuula dagaalsanaa maya maadan weydiinin ana qaalibka dadka ma weydii haye weydii iska fiicnaan lahayd sax laakiin aniga dadku waan ku aamusaa sax ta ka daalaan xolkiisu wuu sii batay sax dad badan bay usoo kabageliyeen oo joojiyeen sax kursigii waa dhumiyeen sax dee wax guulo ay haystaan ayagumaa sheegi karaan sax gurigii baan iska soo noqday intaan iska jooga hadda waa gartay dadaallo badan baa jiray oo la rabay in la idinku heshiisiiyo oo xitaa uu ka mid yahay kulan ka dhacay guriga suldaanka dalqom aan istanbul waxaad ku shaacayseen inaad heshiiseen haddana maalmo kadib arrinta meesheeda ay ka bilaabatay heshiiskaasi maxaa keenay inuu burburo mugta wuxuu heshiis waxaa weeye oo dad arrin jirta intay ka wada hadleen is afgarteen meel waxba hadduu jirin maxaa laga heshiin marka isku imaashada way jirtay ila wax noo dhexeeya oo maanta hadda aan dhihi karo waxan baa noo dhexeeya maba jirto waa gartay hadduu jiri lahaa anigu waan ka imaan karaa waan sabeen baan ku xiri karaa ama ilaa maanta waxaan aaminsan wax dan hadda iga soo gasho oo waxaan ka maarmi waayo iga soo gasho inaan dooni karo xafiiskiisa ugu tegi karo gurigiisa ugu tegi karo oo wax hadda noo dhexeeya oo waxaan hadda u haleyna wax iska siyaasi oo dad hore u dhexeeya wey wax hadda ani khaas ahaan uu keligii maaratay i yeelay ma jirto inta dee wixii la dhumiyey wixii la haleeyeyna inta uun ku khasaartay unbaa uun kala xisaabtamay sax ilaa ani hadda waxaan aaminsanay maanta wax dan hadda iga soo gasho inaan gurigiisa ugu tegi karo gurigiisana dee guri toleed igama wareeban karo sax isagoo joogin baan tegi oon ku sugi sax markuu maadana kolba gurigiis kama cararaaya uuna ila hadli sax oo dan weyn hadday jirto waan kala hadli karaa
لكن waxaan noqday maamulka isna haday dan kaaso dhankaa kaaso gashay ma maleeyaa sax ha saasirta waa gartay ee xagaag taas halkaas rabeenan oga soo hara doorashadii saada sheegtay ama dhacdayba waa lagaaga adkaaday ee katib maxaa sameeysa xagaad aaday ajoon keenay muqtaan haye adoo kal flares kan ka dhumanay intaas ka jooga haye بشرون كيل واسك سودان انا هدا مد انا يبهن معها صح وطليون كي وان هيستا صح راح شرك جود يو وحون هدا دنتي دي انا ماشي وان حفيز اوغا بها توان تغا وان بها صح مركا وان وان جوغا waa gartay inta aad xafiiska joogtay adoo dhacdooyin waaweyn oo dhacay ayaa jira laba kamid ah arwaa inaan soo qabto laba jeer ayaa lagu xiray mar lacag ilaa 230 milyan oo kala oo la leeyahay county Garissa ayaa laga xaday ama laga mutmaasuqay ayaa lagu xiray xafiiska jira oo hadda xafiiska ku socda ma leh lacagahan xafiis jamaa waxaan dadan dontay oo in li taawiyo xafiis laga reebo isbuu maadan baheen sax caayidan awood hayeen oo wax sameyn kareen oo gaars bay ahayn waa ku hadda magacoodu noo sheegay marka ani way wali taawiyo sax laakiin tonti uu hawl yar to governor ah lagaha istamaalay meel uu kasoo galmo oo governor uu xiriir ka لعقب هذه ورد كنت أحب حسي أكونت هذا السوق اللي وحط وحسمه فيه لكن قبلنا وحوا مسيح وود أنا مخوف صح لعقين وود عوين وحي حي حي لعق دوس كذا ون بانك إليه سلح بروجكت ولا وطلع كلي بعد جري صح سدح في بروجكت انا ولا سمي لو حد عضي وقتي عبارك لي لعب الدولة دا العيد عضي يعني ممكن بيقى ان شاء الله اقول هاي المحبتي مش قلتها لبروجكت كاس يعني وحكو سمعين وكبية الوكينة وحس صح حق دولة دا مكاين معتين وادو عيد صح مكا العقب انتهي الدولة دا هاتا مكتب فيسكي انا دا مقدم وانسخطورة ماجستريت كان تري لعب مونتاينا ماجستريت صار جفتي لو وصل قالينا كنت ديوال هاجي صح ما كان في تاس الظلم بس كده صح ايه دنكا ايو سياسه ده مستقبل كي رجاء اد كليدهي انو شيك بل غوناه ما كلا بد دونت دورشه سو سوتا دوليا الى يراده هرتو نين افريكان مري تايغر ايه مركا هذا هو وقتي صدح سنة كديمان صدح سنة ومذدير صح لكن السياسي يقولي وكجره وكجرته إيه من المن أون أيه كان جرومي هيستين أول ربين مشان اللي يجي في جان أيه كان أنكور جدو أصدق ربين أيه لان أيه كان مر ربي صح السياسي وكجره بتاعنا هي صح لا نفتنا تقول سمو استاجد دونا هدول يرا مركا الله نجارسي هدول يرا ده هكاك